munaasabad dambalaadhan ee ka dhacday hotel Daawo ee magaalada Burco ayaa wax lagaga dhawaaqay dalada isbeddeldoonka Soomaaliland ee samadoon qaybteeda magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay badiba haldoorka magaalada Burco iyo marti sharaf kale masuuliyiinta ururka samadoon ee gobolka Tugdheer Hanad Cabdi Yuusuf Cabdiraxmaan Axmed Gaanda Axmed Najad Kaltuun Cusmaan Sakariye Cabdikariin ayaa halka ka hadlay waxaana faahfaahiyeen sababta ay u aasaaseen daladani samadoon midowga isbeddeldoon ee samadoon waxa unkay aqoonyahanno iyo indheergalad u dhashay Soomaaliland kuwaas oo ku nool gudaha iyo dibadda dalka kuwaas oo waxa kulmiyey ay tahay aragti guud oo ay uga gol leeyihiin in ay ku samato bixiyaan dadkooda iyo dalkooda in geeyaanna xaalad ka wanaagsan oo ka roon oo ka qiimo badan taay maanta ku sugan yihiin midowga isbeddeldoon waxaa lafdhabar u ah barbaarta iyo dhalinyarada Soomaaliland ee ku sugan guud ahaan gobollada midowga isbeddeldoon walaalayaal waxa uu rumaysan yahay in mustaqbalka Soomaaliland iyo jiilka maanta joogaba uu u baahan yahay samato bixin iyo dowladnimo ku dhisan aragti iyo dan guud oo ilaalin midowga waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka unka ah in la abuuro nolol siyaasiya ama stage waxa loo yaqaano siyaasiga oo ay dhalinyaradu ku korfayso xaalada dalkuba ay midowgani wuxuu u taagan yahay sidii uu da'yarta Soomaaliland ugu waftiijin lahaa sidira xaggii ayaa maanta ugu dhow oo Soomaaliland laga sixi karaa madaxda Soomaaliland xagga laga sixi karaa Soomaaliland uga saxayo in la jabhadeeyo in sistamka labaro looga saxayo laakiin Soomaaliland sistamkeeda waxaa lagu saxayaa kala doorashada xisaabta sistamka dowliga ah la galo iyo wax kasta oo fudaynaya in lagaaga dhawaado in talaas Soomaaliland ee samadoon waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah in la helo da'yar kooxda qabyaala iyo qaar iyo waxyaabaha kale kala aafiyey mashruucyada Soomaaliland Soomaaliland tirada badani ma qaadayso dad kala qaybsan laakiin waxay qaadaysaa bulsho isku duuba markaa in la tashado oo laysu yimaado oo laydo maxaa nafteeda u dana mustaqbalka soo socda dhalinyarada maxaa mustaqbalka soo socda u dana walaa waxa uu musha u danaaya u dana dhaaf ku dhaadaayay ilmahan u dana markaa aad yaad banu hambalyeenaya dhalinyarada soo timi ee ka fayo qabyaalada ee u socota qarannimo waa wax aad muhiim ah oo waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay qabyaaladu qabiil maaha waa qabyaalad qabiilku waxa weeye waa tii leenoo abuuray waa tii leen ku garanayo laakiin qabyaaladu waxa weeye qof ama group oo aad si gaar u adeegsatid adoo dana gaar ah leh oo matalan qof xaq isku qaadaya qof ku dulmiyaya qof qof kale uga hiilinaya taas qabyaalad leh hadaan waa urur dhalinyaro oo dadka wada dhalinyarada waa la yidhi wada sheego Soomaaliland oo dhan iyo qurbaha ayuu ka dhisan yahay shaadadii saxaawa buuxa ugu horeysa oo soconaysa arkaysa goolana berbera ilaa iyo qurbaha intiina xaq ahay inta ay hawadaayda u ahayna saas u bay la socon doontaa waxa ilaa farxada hadday nabadeed oo in aynu ku dhawaaqisteeda caawayna u doono kartideyna ku qarsooni waa mid isbeddel aynu kaga dhalin karno dalkeenna hooyo balse yeynaanu cabanin siyaasi aan dareemayn waxa aad qabto adigu doonistaada waxaad ku muujin kartaa kartidaadu inta ay leeg tahay haddaba maanta halku dhigeenana samadoon geediga socdaalka samadoon isbeddeldoonka samadoon waa baaq dhalinyaro waa fariin ku socota adiga innaga iyo innaga oo wada midowna bulshadu waxay u baahan tahay gargaar laakiin bulshadu uma baahna cabasho mahad cali goodir star tv burco